Guddiga dib u dhiska suuqa waaheen ee Hargeysa ayaa shaaciyay in bulshadu dhisan karto dhismayaashoodii waa ay dhammaystireen. Nashqadii suuqaasi wasiirka diinta iyo ooqaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ka mid ah guddiga dib u dhiska suuqa waaheen ayaa sheegay in wax kasta guddi ahaan ay dhammaystireen. Wasiirka oo faahfaahinaya waxa uu yidhi: "Inaynu la socono suuqa waaheen gubashadiisii hawl weyn baa ay gudidu qabatay, hawlihii ay qabatayna horey usoo bandhigtay. Marka hadda halka uu marayo ayuu baan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Suuqa sidaa la socotaan, markii uu gubtay waynu xidhnay suuqa, waana la nadiifiyey. Dhismaha gubtay ee halkaa ku yaalayna laba qaybood buu ahaa. Qayb dowladda hoose ay leedahay oo guryihii publica ahaaya, iyo qayb dadweynuhu ay gaar u leeyihiin oo gaadhsiisan ilaa 221 guri. Qaybtii dowladda hoose waanu duminay, waana xaadhnay, waxaanuna insha allahu tacaala dhagax dhigi doonaa oo bilaabi doonaa dhismaheeda bishan hadda bilaaneysa ee Sebtembar ayaanu bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Bilowgeeda ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxa kale oo iyaduna jirta si guud inaanu u samaynay badqabka guryaha dadweynuhu ay gaar u leeyihiin, waayo guryaha dadweynuhu waxay isugu jiraan guryo ka badbaaday dabkii iyo guryo gubtay. Guryaha gubtayna waxay isugu jiraan laba qaybood: guryo dabka gaadhay oo aada u xooganaa oo inta ka harsanay ay noqonayso in la dumiyo, iyo guryo si khafiif ah dabka u gaadhay oo iyagu aan duminahayn laakiin qiiqii iyo dabka wax ka mid ay gaadheen. Guryaha markaas waxaanu samaynay oo aanu ka guddi ahaan shaacinay in aanu guryaha badqabkooda intaan la duminaynin aanu, haddii alla ka dhigo, u soo bandhignay inay shirkadu u tartamaan. Shirkadihii markaa shirkadda ku guuleysatay ee aqoonteeda leh, ee qalabkeediina weliba dabadda ka soo rartay, guriguri bay isu dultaageen. Guri walbana waxay soo saareen in uu yahay guri sii dhisnaan kara oo in yaroo in la ribeergareeyo keliya u baahan, iyo inuu yahay guri in la dumiyo ay tahay oo la iskaba raaciyo. Riboodka iyo warbixinta ay samaysay shirkadaasi waxaanu farta ka saarnay dadweynihii hantiilayaasha ahaa ayaanu siinay. Si wanaagsan bayna dadweynuhu usoo dhaweeyeen, waanay ku qanceen. Waxaa jirta oo iyaguna aanu samaynay biidnillaahi tacaala guryaha publiga ah ee waxaweye dowladda hoose, waxa aanu samaynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa 40 shirkadood baa soo xereystay. Wareegii koowaadna waxaa ku soo baxay 8 shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii alla ka dhigo markaa nimanka naqshada gacanta ka saarno ee BOQ-ga aanu siino, ayaanu 8 shirkadoodna shirkadii guuleysatay markaas ay soo bixi doontaa. Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalay sabtida soo socota oo sabtidii shalay ah,
ayaan guryahiidii ku wareejin jirnaa inaad dhisan kartaan oo aan idiin fasaxinna. Balantaasaan la galay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soo jidin ay na siinayeenna waanu kala qaadannay. Waxaan u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadda leh inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan lagu talagalay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay hantida ay soo ururiyaan ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddana insha allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontragii waxa weeye shirkadii ay lasoo gashay, dabeetana anaguna naqshada ku wareejinaa sidaan aanu gacanta ka gelinna. Marka shalay waxaanu kulanay guddidii hantilayaasha guryaha gaarka leh ayaanu shalay la kulanay ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midaba oo aan balafarintaydu soo gaadhinin way hadleen. Wax iyagaa naloo fasaxabay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arintaa ee ku xidhanna ma jirto anaga xagga iyaga. Waxaa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu anagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaan u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaanu fadhi isugu nimaadno. Dadka hantilayaasha ah waxa weeye maadaama aanu berri la ballannay 8-da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay. Liiskaasoo keliya ayuunbaa imanayaa. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay 10 qof ka dhexayn karto, hal qof unbaa noo imanaya haddii la ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahay de isagunbaa imanaya ama ciduu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaratay aanu insha allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidnillaahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idiin ku talagalay iyo wixii aynu shuruuda ahaayee jiray oo aanu idinku wareejin doono ee qaabkii dhismuhu uu la xidhiidha. Wax kaloo inaga xidhan ma jiraan. Intaas baan doonayaa inaan warbixin kooban aan siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha allahu tacaalana waxaynu arki doonaa dhowaan suuqa oo inoo dhismay iyo inaga oo shaqooyinkii dib inoogu bilaabeen. Waa mahadsan tihiin. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.